qofkana si uu guul u gaaro, ma jiraan wax ka celin kara guusha oo aan ka ahayn asaga nafsadiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Ku soo dhawoo Selfie Guul. Magaygu waa Yuusuf Sakiyan. Run ahaantii, ma jiraan wax ku joojin kara, ma jiraan wax ka celin kara guusha. Waa wiil u dhashay waddanka Australia, ma lahan gacmo, mana lahan lugo, sidaas ayuu ku dhashay. Balse maxaa u dambeeyay? Ma quustay, ma isku dhiibay nolosha, ma rajo beelay? May. Wuu guursaday, caruur ayuu dhalay, bugaag ayuu qoray, dhowr buug, 3-4 buug ayuu qoray. Wuxuu soo jeediyaa muxaadarooyin oo adduunka oo dhan uu ku safro, uu dadka u soo jeediyo, uu dadka ku dhiirageliyo. Waa Nicholas Fujisic. Waxay dhalatay iyadoo aanan indho lahayn, dhiga lahayn, hadli karin, haddana midaas miyay ka dhigtay inay quusato oo noloshaas isku dhiibto? May. Waxay ka soo baxday jaamacad, waxay qaadatay degree jaamacadeed, waana qofta ugu horreysay ee indhoole iyo dhagoole iyo aan hadli karin oo qaadata darajadaasi. Waxay qortay buugaag, waxay ku safartay adduunka oo dhan si dadka kale ee indhaha qaba ay ugu booriso inaanan jirin qofka wax celin kara aanan ka ahayn asaga. Ogow, ma jiraan wax kuu diidi kara guusha, wax kaa celin kara guusha aanan adiga ahayn nafsadaada. Adiga haddii aad aaminsan tahay ee aad ku kalsoon tahay nafsadaada inaad guulaysan kartid, waad guulaysan kartaa. Wax kuu diidaya ma jiraan. Kalsoonida iyo rajada waa asalka guusha. Haddii aad leedahay rajo, rajo wanaagsan ee mustaqbalka ah, oo aadna ku kalsoon tahay nafsadaada, aad ogtahay inaad awoodid waxyaabo badan ee kugu duugan, in awoodo badan ay kugu duugan yihiin, kuwaas oo u baahan inaad dibadda usoo saartid, inaad dadka kale ee guusha gaaray ee adiga waxba ku dhaamin isku mid aad tihiin, maadaama ayaga guulaysteen adigana guulaysan kartid. Haddii aad aaminsan tahay middaas, ogow, wax kaa celin kara guusha ma jiraan, waad guulaysan kartaa. Awoodda bani aadamku ma ahan mid xadidan, alle wuxuuna siiyey awood aan xuduud lahayn. Saa daraaddeeda uunka oo dhan wuxuu nooga dhigay, inta uu alle abuuray wuxuu nooga dhigay anaga inaynu siday rabno, inaynu sidaynu rabno anaga u isticmaalno. Wuxuu noo fududeeyey oo noo sakhiray uunka oo dhan, adduunka oo dhan wuxuu u sakhiray bani aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamku waana karaameynay. Macnaheedu waxay tahay waxaynu ka karaameynay wax walbo kasoo hora bani aadamka, wax walbo kasoo hora bani aadamka. Asaga ayaa ugu karaamo badan, asaga ayaa ugu awood badan, asaga ayaana ugu wanaagsan, asaga ayaana ugu fiican. Wanafaktu fiihi min ruuxii, alle markuu nagu faanayay wuxuu yidhi, waxaan ku afuufay, waan ku abuuray ruuxdayda. Bani aadamku awooddiisu ma ahan awood la xadin kara, awood la celin kara ma ahan, alle wuxuuna siiyey awoodo aanan la tirin karin. Saa daraaddeeda, ka waran haddii aynu qayb yar oo keliya aynu ka isticmaalno awooddaasi, waxaynu samaynaynaa mucjisooyin. Soo ma arkin dadka qaar oo gawaari jiiday, afa ku jiiday, ilkaha ku jiiday xagee ka keeneen? Waa bani aadam annaga oo kale ah, waxay ku dhasheen 9 bilood. Xagee ka keeneen? Awoodda ku duugan bani aadamku ma ahan mid la xadidi karo, ma ahan mid sahlan. Saa daraaddeeda, ogow inaad samayn kartid wax walbo aad u baahan tahay, ogow inaanan jirin wax kaa celin kara guusha, ma jiraan wax ku joojin kara.